السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أردي ميلو البو أجوكتان كسو دبادا الكان ودادا الجنال أوفيشال أدو بارتين وحبر شدينا ولو حانكو قدو جرنا عشر ديني تحنانو أها إسوسولي جيغا عشر كان وحان بحنانو عبد القادر أحمد عنو أكما عليه رستاد دادا أدي أتوقفك عصب جنال كفضلا سبسكراب نوصر سو كالي تلو داك أصحابتا أدو شير قرينا يوسو كالي نقو دي رجالي لايك يو كومنتيغا ويحي أفكارات هيسيد قيب توس أدو نوصو درايو ما سنين كسو دواد عشر كيني غارهان سوسيولوجيا قيبتي سا فرات سوشيال استراتيفيكيشن او ان وسو هذاني قيب قيبتن قيبتي كوريسي باين جندركا اما وحيالي راهدو سيكشال سكس كي يسو كال جندر فرقي و دخايو ان وسو هذا انت بدن ديرد ان كوساريني يو سدو كليتو ميل ان فيميل وحيالها دور كلو باهياك بلشاهان يو سدو كليتو وحيالها اي قسيا adoo ila ila maanta waxaan ka hadlan doonaa social stratification by age kaaso ah qaybtiin saddexaad qaybta social stratification ka ugu soo hadlayni sadarteed maanta waxaan ka hadlan doonaa qaybinta ama qaabka ay u qaybsan yihiin age ka ama dadka ah bulsho ahaan qaawa markaas ay dad walba u degan tahay dawooyinka iyo waxyaalaha laga rabo hadii uu dhamaado qaybtan aan ku gudajirno ah jabtarkeenii afaraad qaybtii saddexaad arday kasto waxaa laga rabaa inuu awood u yeesho gabooga iyo bulshada inuu fahmi karo waxa ay kala yihiin da'da ama gabonimada gudaha dalkeena ah ama localka iyo sidoo kale adduunka farqi u dhexeeya inuu fahmi karo soo galeeto doorka markaas ay kaga wajahan tahay waxyaal yiraahdo kala guurka nolosha dambe ee xiliyada dambe oo qofka markii uu gaaro adalliga ama da'da ah xiliyasi tii oo kala doorka bulshada ay ku leeyihiin in markaas ay ruux bin aadinka ama ardayga dhageysanayo ama casharkan la socdo inuu markaas ay fahmi karo saddexdan qaybood ama markaan ay tii waajib ku ah waa inaad awooddaas ay tii leedahay aad sharxi kartaa oo una macnaha wax aad ka sheegi kartaa okay age in an society gabonimada iyo bulshada maxaa ka dhaxeeya ama maxaa is heesto okay age in gabonimada ama da'da is an aspect of socialization wa dhinac ka mid ah bulshada ama qayb ka mid ah bulshada inay tahay moreover waliba age stratification is the other aspect of inequality qaybinta da'da waa qayb kamid ah dhinac bulsho qaybintaasi oo ayadana ay tahay mid markaas ay equality si siman loo qaybiyay waa xaqooda markii loo fiiriyo laakiin inta badan waa inequality inta badan ay keenayso walxa ah cadaalad darro ay ka jirto ayna tusayaan qayb kamid ah cadaalad darrada taasoo ah marka qaar waxa la yaa dadka qaar kood konton shan sano inay kasoo bilaabanayaan laakiin gabonimada ama da'namada laakiin inta badan hadda sida ingiriiskiin u yahay umaleena lixdan sano inay ka bilaabato rajena may lixdan iyo labin ay tahay rajena sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto lixdan iyo shan wax noocaas oo kale oo qoran dadka inta badan laakiin average wadamada adduunka ama caalamka waxay u qaybsan yihiin lixdan iyo shanta isku wada raaceen qofka hadii lixdan iyo shan uu gaaro ama qof dad qaarkood oo ahjar dhalanta ka firfircoon da'da city ah lixdan shan jir ah haddana da'da city ka firfircoon wax qabad ah dhan wal markii la dhoho ka fiicanaan jirto qof dhalinyaro oo caajisluul ah oo sidoo kale waxba qabsaneyni wax sameyneynina jiro markaasaa darteed qofkii adkaysi badnaa wax qabad lahaa haddii aad tiraahdo waa markaanaytii maskaxdaada waxba ma waxba ma qabanayso marka waa qayb ka mid ah dhibaato inequality inequality ka mid tahay tay ahaan macnaha tay ahaan iyadoo qofka loo fiirinayo noqonaya markaan this means waxaa loola jeedaa like other stratifications qaybin kaleeto in ay tahay marka age ka xaggis marka laga hadlayo this also age stratification soo kaleeto waxaa jirta markaan qaybin ay la qaybiyay bulshada loo kala saaray da ahaan dad effect the elderly taasoo marka saameyn ay ku yeelinayso duqowda ama dadka gaboobay ama da'da ah many societies highly respect all people and dadka qaar waa dad markaasi tii xishmadeeya
ام حشد مد وين اي وهايان زايده وحش مقريو دتك دهده اه سيدتك سوماليت او كليتو وعدد مركاسي دي دتك دهده اه اما ابو بياشا ام وهلدينتا حشمد وهاي واي هو ابدا ايجد ارامون قد ديس ادفانتج جروبس سادرت المرك دتك مركي دهده اي نقطه وهي كيمي ديهين والله حا مركاسي دي جروب كلو تيري كو ان فايده لهين ار فيكتيمز اوف ان ايكوالي ومرك دتك ديباتيسن ايكوال كمركي لو سيمنانتا حغودا وا دتك ديباتيسن مركان سادرت المركان ايكوال كا ام سيمنانتا سادرت المركان وا لميد اهاشا دتك كليتو حغودي وا دت مركا كو ديباتيسن وان حقودي هيلين سو كليتن معناها دتك عدالة ديميلا كالو في رئيسان كمدهين اي جنس ريلاتيف ماتا دادوا واحلا حرير الحالة دقار سادرت دماركان مركلا في رناي ايج كا اما دادا كما حيرن وحيا اللي رهدو قفك قاب كيسا عم سي ايهين سدو ايهي ان اي جن ديبند نوت اون يور فيسيكال ان منتال لتريريشن سادرت دماركان ايج كا مركلا في رنايو لوما في ريو قفك فيزيكال ديتوريشا ما جرتو جير اهم محنيها قفكان وحصدت لغنبها وحماضو ما اهان منتال ديتوريشا ما جران مسكح اهان مسكح دي سمحنتها قفكان ما لا فيرنا يا مركان ايش كوا قف وحلا ترسل سوما ميغا بقوة ادنوشا ميغا معناها سوكال يتميغا سنات دنوة عطاران تهي اما ساد معناها قور مير دلطي وعلى سوا انت دا اجرتوا سادرت المركان دا نفتر كذا اذا كل قبسن سادس سلم دا مركان انك وحوك سوا بلاونا وحيالا انجرين سادا نقارنو مركي هورينو انتوف اها قدال دمب لحم وحيالا سو نقضي عظام قدال دمب قف نول ونقضي قدال دمب حيا مركو نقضي كبعد دا دمب وصو نقضي قف مركاسي تلها انفنت دلان نونو نونو ونونو سولو سو ديرسينا سلسو سو ادباري لسو سو اسيه قدال دمب ونقضي جال دعروف كواسيتو انفنتي وحاسيتي اقو غادون دون تمو دقاري سلايو لح بلوت لاي حلسان حلسان كبعد ويحي قارو عنو يالي لي سوما عنو كسو قبتا جال لنمو واي الا شان سنو كي قاري عنو نمو كجرا عنو كنمو كبعد مارك قفكي وحو نقونا وحالا دوه جال هود عرور نمو نقلا مركاسيتي انتو بدا مارك داتكو حالا وحمو عيال واي قولي لي هاي دا سيتو تضوض سان عمل حدا سان وحي كبين الا يو لاي سو قارو انا عذيقا لابي تمان كسانو ان لابي تمان كسانو الا يو لاي سو قارس دي تمان سانو انتو بدا مارك وحالو تلماما ان وحيا لي رادو adolescent aan gaarnimayna ku gudu jiraan 18 sano ilaa 20 iyo 4 sano ilaa 20 sano inta u dhaxaysa 20 ilaa 20 hala markaan adult ilaa 30 sano maya ilaa iyo 35 sano ilaa tarjana ilaa 4 tan ka xitaa waxa loo tilmaamaa adult inay yihiin laakiin ilaa 24 adult ah laha ilaa iyo 35 ilaa 4 tan ka gaaraan adultooda laakiin badi أفرتان كيو هيك دمبيو وهاي كتر ما مان إنه وياه قف كمركز سيتي قف إلا يو كنتون لحدا وك جاري أدل تود إنه وياه وهاي مركز كدمبيو إنه وياه مركز قف أو ألدر آه أما كنتون كأما لحدا كجاران لحدا لحدا نشان بحكي بين ألدر إذا مركز أما ده دقة ده ذو ده ما استسادر المركز ده لا سيتو ده معه كوجر مركز ده على ده جولدن إيج اما دائد ذهبي الى ده روح ويلبو حلو وفي عنايته وقفكم مركي ويهي ادلت هود الى ادلت وكوجوجو ومركي قفك دادي ساي سو غشو لباتنكا تونس ديسن لباتن لباتن افر الى يو صدن شان افرتنكا قفك داد انت سو في عن وايو نادي مر افرتنك لوقت لغل وخي دمبيو حالوينكا خيال فربا اسكا كاسو دما جرو activity ها نقدان وحيانا بدن وعدم أنا سدي هراء هذا وسمين كنا جرس هذه وحلا سد أرد جرتي هذا أرد كا سدي اللي رومان وقنا يو سدا سي سلام ده وحيانا فر بدن واحد جر كرت مركاني تي عدس كدري مسد بدل سو on how the society perceives شو قالتو أوكي ليا ما أهان حيالا الله إن ده ده أوكي ليا وحي تهاي sida marka bulshada ay u gartaan da ahaan say u gartaan mar qaar meelaha qof aad arkaysaa 70 jir ah
وهذا الضوء يحب له رهين قف واحد أركي إذا مرجع سيتي أسيو أفرطني واحد الجرء وسود دقي أركي نتغار قط تدوات يجيهن وحيها أركي وكان أفرطن كجرء وهو قوانا وصن كان قبل كيرين كان أفرطن كجرء وحزن قبل كيرين كان تدوات قوانا أركي كرتا سادرت المركان بريشة سوء جرتوها إيه جلمتك حديثان كده هذا particularly in the modern world أدون كان هذا هرمري جارهان is institutionalized why mid markaasiti waxa waaye ee nidaamsan waaye ama hay'adaysan hay'ad markii la markama wax nidaam jadwal leh waa macna saadartid in ay yihiin according to common sense common consensus markii loo fiiriyo common consensus kas common consensus markii waxa la dhahaa waxa markaasayti ay isku raacsan yihiin bulshada common consensus waxa bulshada markaasayti isku fikirteen all the age begins at 65 sadar dad markaan daada inta badan markaa ay ka bilaabtaan 65 sano gaar ahaan sida common guud ahaan isku fikirteen ama isku raacsan yahay adduunka oo dhan gaar ahaan ee ku dhaqmaan reer galbeedka wixii la midka people baby strong mar qaar marka qofka la hadlayo shan jirka ah waxa laga yaabaa inuu qof xoogan u yahay an efficient soo galatoon u yahay mid hufan oo hooshiisa si la rabi ay tahay but could be retired hadan asugi wax qabsanaayo active oo shaqadii si la rabi ay tahay hadan waxa la leeyahay fadhiiso shaqada ka fadhiiso that's age related roles taas marka waxa la xiriirtaa roolka uu da'da u yahay kimi tahay are social constructed taaso markaasay bulsho ahaan u dhisan tahay fi arrange dibna loo habeeyay habeen lagu sameeyay isku waafaqay ay kama tahay aging locally and globally daada gudaha iyo banaankaba aan xaqiiqda markii aan ka hadalno gudaha sadarteeda aan anaga ahaan markii la fiiriyo dadka daadooda 65 u dhaafay waxa lagu tilmaamay in aad iyo aad u yar tahay inta badan Soomaalida lagu qaasa daadooda 65 wixii ka dambeeyay inta badan inaysan gaarayn sida macruufka inta badan dadkeenii waxa laga yaabaa in ay ku baaba'aan musiibo waxay doonta waxa noqotay inay ku baaba'aan dhici karta dhalinyarta inta badan sida darteed markaan da'da 65 sano ay gaarto dalkeena aad aad u yar yihiin si la mid ah markaan localka markii aan ka hadlayno anaga hadii la calo qofka ilaahay uu dhaafiyo 65 oo iska shaqaysan kara waa fadhiisada lihi ma dad farbadan 65 ka weyn hada shaqeyn oo qaybaha kala duwan shirkad ha noqoto waxay doontaa noqoto hay'ad ha noqoto meel qaar iska haayo hay'adaha dawliga ka hadlayno ku international ka kama hadlayno hay'adaha dawliga ama kuwa markaas ee local ka ah aan ka hadlayno 65 dad kor dhaafsan waxa jira shaqooyin ku iska haysto aan la dhihin marka 65 la gaartay retired aad tahay waayo qofkii retired ah wuxuu u baahan yahay inuu haddana macna insurance uu siiyo insurance oo balan gareysana marka maal in aan ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan dhan weelbo wax oo la qoondeeyay ma ahan qofka shaqo ka fadhiisto ka fadhiista si iyo diis la fadhiista ana sadarteed markaan qof xilligaas gaaray da'daaniti oo retired aad tahay lama lahan markaad fiirisid meelaha qaar aad tagtay da'aad ku arkaysaa oo shaqeynayo retired ku weydiina ma laha dadadu waxa laga yaabaa 70 sano jiray inay yihiin haddana saas ay tahay shaqeynayaan marka localkeenu waa mid open ska ah oo wax oo limit ah age limit aysan lahayn waa according to the research baxthi la sameeyay nearly 7% of the world population is over 65 years old haqiqatan dadka da'dooda 65 ta ay ka weyn tahay waa 700 kiiba inta badan waxa u badan Yurubta, Amerikada, Eeshiyada meelahaas laakiin Afrika iyo meelaha markii la dhaho way badan yihiin dadka da'dooda ay ka sareyso 65 ta 70 way ka badan tahay inta badan haddii aan maleena 70 adduunka oo laga soo qaaday inta badan 5 ilaa 6 inay tahay laga yahay Afrika gaar ahaan wadamada muslimiinta waa waxaan u leeyahay wax kale ma ahan gaalada iyo wixii la midka ama Eeshiyadan iyo sidoo kale to Yurubtan iyo
لاتين امريكي وحي لاميد كا اه انتو دا بدن معناها وضد دي لابيال اه ادون قام حر اي كويهين واي سادر دا مداما دي لابي ايها ادون كو حر اي كويهين وحي استعمالا يا مركان قمريغا ميسركا وحي لاميد كا استعمالا انت بدن قمريغي ميسركي وحيالا ستين وحو داميج جريا هارتيغا ام ودمها انت بدن بالفيري مركي دا ادو دا اي جران كنتو ميدا لحظة ميدا اي دنتان ام افرت ميدا يكو دنتان dimaash taas ay dhimanayaan inta badan fiiri ee dadka caanka u fiir hata dadka caanka u fiir imma ina u dhintaan laba siyaabood ama laba shay wuu dhintaa dad muqashay maxaa u dhintay baar dabgal ugu imma ina u dhinto waxyaali yiraahdo heart problem ama heart failure han noqdo ama wax doonta noqdo ama stroke han noqdo heart problem la u dhinto boqolkiiba lixdan heart problem u dhintaan dadkaas waxa kale oo xigto waxyaali yiraahdo cancer labaas oo dhinta inta badan waxyaala laga dhaxlo waxa kamid ah qamriga meesarka waxyaalaha maandooriyasha laga dhaxayna waxyaalaha maandooriyasha laga dhaxayna saadarid markaa ma dhaafayaan bo waaruntooda ma ba dhaafayaan bo saadarid markaa waxyaala ay keenayaan si loo dhaafto 700 kaasiti waxa diintu waxa u xaramtay qabta qamriga iyo meesarka waxyaalaha dhan maandooriyasha ah qofkii isticmaala waxa uu inuu iska dhaafo waayo waa wax fiican ma aha waa wax wadnahaagi iyo beerkaagi iyo waxyaalaha sii tijafay waa iyo kelidaadi wax kaaga damage gareynayo waa toxicity aad ku noqonay saa darteed markaan of this large number tiradan faraha badan the elder who are living under the care of the children grandchildren waxaa dhici karta mararka qaar inay ciyaalkooda ay la joogaan ay xanaaneynayaan ama ciyaalka awoowaha ay u yihiin ay la joogaan is degrees in hoos u dhacaan ku imaada taasna ma ba jiraan bo waa sababtoo ah waxaa la leeyahay waxaa jirta la leeyahay urur kaasiti oo marganiti organization kaasiti ama institute kaasiti loo talgalay in oo xanaaneeyaan dadka daada ah oo insurance gii bixiyaalihii qofkii meel la geeynaayo xaruntaasiti madduqoobi aha mas'uulaya aha xaruntii geeli leeyahay qof meesha u tagaa awlaadii la joogin qofkaas ma isnaayo qofka xanaaneynayna umur walba dhibsan qofkan saxariidi fi kaadis la ku dhex jir mar qaar xalay aan meeshii lagu dhaafo oo la xanaaneynin meeshii inuu waxa dhici karta goor hor u baqtiyo urkiisii laba laga wal heela dhici karto dhibaatooyin aad iyo aad u sareeso waayo hadaan awlaadada la joogin sometimes ka Soomaali ahaan boo way dhici kartaa mararka qaar in awlaadii guriga ay ka saaraan oo daash ama banaanka qol uu ku yaalo qor gaar ah la dejiyo iskaaga jiro iska jiifo gidaal dambu uu noqdo inta badan bed sores Soomaalida marka waxa uu badan tahay waxyaalaha yiraahdo bed sores iyo keeb daro ama nadaafad daro oo waalidiintu loo geysto guri ka bax ma la dhahayo sidoo kale laakiin qol banaan ku yaalo ama banaanka ama meel ka baxsan guriga waayo waxa la leeyahay ufoso shiir waalidka markay yaraayeen kuma dhahaynin maxaa la dhahaa wuu isku kaadiyay fiir xaarkiisa fiir ma wuu dhijin almaanta inaas dhahaad gartay quraanka wuxuu ku leeyahay dhihin waalidkaadi uf mid kimida ama labadoodaba ufta markaaniti wax fiican ma ahan weligood ayuu kuma dhihin uf adoo xanuunsan xitaa adoo habeenay kula dhafraayeen haqiiqatan habeenay kula dhafraayeen waa hadda kooradad waxaa loo bandhigay shaqo shaqadii amarku waxaa la yiri in qof walba shaqo banana la joogadii waa labad imaaday qof walba markuu waxaa la dhahay in shaqada marta ha waxaa loo dhahay qof walba waxaa la rabaa inuu shaqeeyo door shardi ku jirtaa la door shardi markuu waxaa number 1 ka ina shaqeysid habeen iyo maalin marna baan saxan waxa ay dhahay markii waxaan ku jirtaa la isayaal bilood in aadan macnaha wax mishaar aadan qaadanaynin siyaasadeen ugu shaqeyso diyaar mu tahay oo qamisi jimcaha iyo wax nasiiman aysan jirin nasiiman ma jirto meelna ma aysan intaad ka shaqeyni dadka oo dhan waxay dhahayaan maya ma rabi inaan 24 saac shaqeeyo oo sidoo kaleeto 9 bilood lacag la'aan ahaado suurtagal maaha ma rabi shaqadaas allahna markaas allah bal hooyadiina ka war 9 bilood caloosh idin ku soo siday habeen iyo maalin aysan nasinin الله اكبر قف سمين غير مجرى سغال بلوت ان فري اد كو شقيسو حنونكا دفرتا ديباتا اد كليا كو قبسنا اوراشينغي حتى ايسان عنين سغال بلوت يا العكسينو
ما جرتو ايدو سلاس اي تهي بنانك مركا اي ماتيت هدنا اتو سحروني كوكا هدني ساس اي تهي مكوليس الواي اي وكا اسال البحشي من كورو فنس واتكو اويني مرحانون او سيدري هول كا مقب سنكرت ميل مكا اذي كرت ويكو حيران تهي قف سمين كرملا حقيقة قف سمين كرملا قف سمين كرملا سيا دردي مرقا هوي او كيليا سمين كرتو وانا حريص وصابتا اصول انا عشر كي درهت صفتني ان دا اسكي جيل اسينو اسكو هوفان او انا وحاوا دلقات كي تيوكي باتوا مرقا لانا نكمل رقنا ان داني هاد اما تو داد ادق اني جيهين عشر كي درهت انكو سوقا انا كيمة دهت سيا دردي مرقا هوي حلو نحرستو هوي دي ابا هي هلا سمين لكن وقوة دالين حقود السم لكن هوي دا ويلقار لهاو هوي دا ويلقار لهاو اوكي two reasons can be mentioned سادر دي دمركان لباتو ين كان ايه استد دادك دادا وعن كوسو مكعامن اللي بقيبوت قيبتو كوا the view عرقتادا دادا دالتي have no obligation كواسي تيو مركاسي تي آن لهن وح واجبات to care all the parents لو ما دجرين وح واجب لو يالي إن عدد درياشت والد كاي لكن دين تين وحنا فريسا إن والدين تاسي تي لا دريالو ولا وحاسنا هذا ليال عليو سادرتي دا إن جاني نهي دا رجينا شاكلي جاي شاكي وحي إهد een odi ayaalkiisa gurigi la joogeen gurigi asiga laha sidoo kale to gurigi dad oo markaas ay di Soomaaliya ah markii la joogeen een soo booq jiray inta badan daris ahaan waxa soo booq jiray mar walba way maanaan fiicanta xaaladda kor oo ay dhahayaan waxay u qabanayaan way saacidayaan way kasoo tagayaan jaamacadoodii waxay aadayeen سيساس وإهد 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 قدال دنبوضيكي شاقدي وإهد مركو كف أليستي أو نقضي قف مركاسي تقبو أه شاقدي انتظو كالاتو أو نقضي قف لقاقي وحي وسمين واي أمركو حار دعضي عيالكي إنا يدهين أضاب دو قوذية ما اسكا أدد محال لها ميش حناند مركاسو ده ما أدايو إذا كا إذن دالي إذن كي حناني أنا من سو حناني إنو ما يده مرك محانكو حناني إنا محان اسكاسو جران دي أربح ميش اسكاد أنك راحي سنة وفي ما يود هاي مركا أيوة سدي أي تهاي مركو حدا أي كوي سو ماله دوم هذا أي محقول أنت أكب أسان أرن تان أرن تان أي قبستي أوكي أنا يوكو جوني دهن وحيول الرقم من سدي والد كودي أو كريت وحيول الرقم من سدي أنا ضد أي كم يدا قوس كسب وكل شو أكل ويداريلا ويوحاسنا ذين أدي عارف ما تكيس بيجسون أوكي والنقد ميلو البيع على أجر دوا حنون صدر ده في الجيران لو حاس من جيران سان وفيري مركز وده هاي إن أيقنا مركز dad oo sariirti fuulmaysan ahayn laakiin dad oo waxay ahaayeen garab la u baahan socon karo sidoo kale to dhaqaaqi karo laakiin oo kaliya u baahan in la garab istaago waxay u baahan yihiin lagu saacido ay ahaayeen way fiiriyeen markaas ay dhahayn in waalidintiinse ay wal dhaqantaan sidaan waaye dhahayn diinteena na fariisay dhahayn in waalidinteena aan xanaaneyno aanan dhihin of wax ay dibsanayaan aanan sameynin okay markaas ay dhahayn alaale diinta aan raab waatan دينت أنا أنا رواتهم وايا وحيدهن أولادي إذا مركي أن يرى والي يقولوا حساب تمجري لهم محنانين كرتت عروتا محنانين كرتا هدا أنا حنانين كيرو والي قاضينا هدا حنانين كرن والي إضافة واي أيجي مركي أن إحنانين وايا مركي أن وينادو دينت صح لا تن إسلام كوايرين تاسان أباهنا سيدي وكسو إسلامين إذا لدى مسي أجوغي وضي يادن تاي مركي ودن تاي كبعدي ريال جمعان أنا هنطينا رمنا هنو قيبيو markii maxkamaddu meesha city la aaday waxa la soo qabtay ama Allahu ay wiilishi markaas city xanaanay jiray ayagoo meesha ay joogeen saadartid markuu odagii waalidkii waayantadii ay ku sayixeen kuwi ay xanaaneenayeen owladoodana wax la aanay dhigan waayo waxay dhahayn owlad aniga isan ii ogaanin xanaaneenin sidee hantidii kaliya la rabo sidee hantidii ku siina saadartid markuu waxay dhahayn dadka ani xanaaneey ogaadi xaq u leh ayaan hantidii la siiyay sideena hantii la ku noqday dadka Soomaaliyeed sadarid markaan diima naftirkooda way ku kala duwiyeen qaybaha la dhaqanka dadka waalidinta laakiin diintu u fiican waa diinta islaamka ina fariisu in markaas ay tii waalidinta
aanan waddo meel cidlaa loogu tegin, sidoo kaleeto waalidiinta laga ducaysto, sidoo kaleeto waalidiinta waxay rabaan loo sameeyo. And the second is the emerging of organization. Sidoo kaleeto labaad waa mid markaasi ti ku lug leh una adeegta qaab oo degdeg ahaan ah organization, ururada that carry the responsibility of caring the aged, dadka da'da aan mas-uulka in ay xanaaneeyaan. Waa kee markaan meeshii la rabay in awlaada laga dhigo mid oo inay xanaaneeyaan responsibility in loo saaro la rabay, hay-adaa loogu dhigay hay-adii la saaro markaa maxay noqonay gunihii wixii oo dhan iyada u dhacaan iyada la siiyo xanaanada dadka markaa anayti ayaga meeshii wax ka raadiyaan qofka oo loo waco oo layiraahd ka shaqeeyay meesha anayti kastoo la siiyo ciyaalkii aawa markaa dhalin waxaa la yaaba qofka inuu hantiilu yahay meeshuu joogo fiir maasaf maxay ku tiri marka hantidaas maxaynu ku tiri haddii xagga lagu dhigaa maa soo saaridda owlaad tarbiyaysan diinta islaamka haysto si ay beri adana ay ku tarbiyayaan si aad beri ay ku daryeelaan. These days the situation of the elderly is becoming very difficult. Maalmaha marka xaaladda duqowda aada aada u dhib badnaatay waxay sii noqotay mid sii dhib badan all over the world adduunka oo dhan. The leadership role of the elderly is becoming the past history. Hoggaanka ay ahaayeen dadkaas oo dhan waxay noqotay taariikh hore iska noqotay waabliskii lahowd waxba. They get little treatment in the health centers. Goobaha macnaha ii sheeg adiga xarumaha caafimaadka oo kaleeto daaweyntu waxay rabaan in la keeno lagu daaweyn noqoto waa inta kaleeto dadkii waxay rabaan oo keliya inuu qofku u baasgareeyo si hantidiisi wixii la midka ah oo qofka kaleeto u ixro. Less attention attentionkii la siin lahaa inugu yar yahay markaan feejignaantii wixii oo dhan in the media goobaha bulshada idaacaddii wixii la midka iyo labor force iyo xoog shaqaale ahaanbo intii oo dhan marka waxay noqotay wax sii yaraada oo sii galayo. Like many societies bulsho far badan oo kale markaan kasoo qaadana sida Somalians dadka Soomaaliyeed give high value qayim fiican ama qiimo fiican ayay xaggooda kaleeyihiin dadka daada ah and respect to the elderly. Sidoo kaleeto waxay noqdeen dad markaasi ti xushmeeya dadka daada ah. However do you sidaa darteed sababo jira darteeda oo poverty ah gaajada xaggeeda ah hanga ah poverty faqiirnimada xaggeeda ah hangar ah gaajada xaggeeda ah iyo famine iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka jira markaas waa inta badan musiibaa la isku dhahaa nasiibooyinka xaggooda ah. Many elderly people have been neglected waaba la daciiba dadkaasiti xiladaasiti waxaa la yaabaa in haddii waxba jirin wax fiican la siinin qofkii baahi lagu dilo sidoo kale haddii gaajo ay jirto ama abaari waxay jirto owlaadii waxaa sii tilay micnaha loo nuglaado dadkii kaleetaba micnaha sidii la rabaysan noqonin. The situation is look like the following xaaladaha marka waxa u agaad sidaan intii soo socdaan. Many of them are not health and are homeless. inta badan ayaga maba ahanba dad caafimaad qabo sidoo kaleetana waa dad guri la-aan haysato ama guryahoodii waxoodiiba aysan haysaninbo. Engaged waxay ku hoolyihin in works shaqada that do not match with their age taasoo aysan gu aadin marka da-dooda. Due to the HIV AIDS ayda sabab u tahay cudurka HIV AIDS-ka. Some of them are responsible for caring their grandchildren qaar ka mid ah marka waxay mas-uulka yihiin inay daryeelaan caruurtooda ay awowaha u yihiin on other hand dhan kale markii la fiiriyo some elderly are left alone dadka duqowga ah inta badan meelaha keligooda loo tagay aad iyo dildareen caruurtooda baasabay ay dhinteen due to HIV AIDS ay u dhinteen sababna ay u tahay dhimashadaasi cudurka la yiraahdo HIV AIDS-ka. Many rural elderly kufar badan oo markaan miyigu ku nool parents elder parents ga dadka daada waalidiintooda are left alone way kasoo tageen caruurtiya baxday. The reason is adults are increasingly migrate to the town weera markaan dadka markii adults ay gaareen qaangaareen inuu micnaha kasoo haajiraan meeshii ay joogeen tuulidii ama baadiyii meelahaas ay ku noolaayeen ay kasoo tagaan. The situation of elderly women
is worst, particularly in the countryside. هذا حالدة دو مركا ده يكون نول بعديها حالة دو آية وحمانة يعني حالة حنيسي قلان قلب كنو ودن بيا ميوان كنو ودن بيا انك هذا دونو rural transition in later life حالة دو مركا سيتي كالقور كاه نولش الدنباء دو قوب كاه اما قبو كاه the common aspect دينا بلشيدة good of the elderly ذاتك دو قوغة is the difficulties وحالات مركاسية تأدي أدو أدك دي فيس وحين ويجهان وين دي جانج دي رولس دور كود مركي بدلان زبدلو كوي ماذا all the age require قفك دا دا وحو باهاي هاي new form قاب عصب of a rule adjustment إن دور مركاسية تلوغو عميقة وحو قبل لها وحو سمعي لها قاب كود أقملها وباهاي مركان ما أيضا وليبا وحي كلا أباهيه all the people receive new form of responses for children so كلا دعو أباهيه قاب عصب المسؤول يكنا قناع عرورتو دين اي هلان ديان طلان كانير عنقاء يو عادل يقف قان قار كأحبو دور كل يهين دور كعصب أها مسؤول ديك ليهين ان اي هلان اي ربان ألو أباهيه مركا محا دورا مسؤول يهي all these are the result of entering new phase the man to the marka kuwan waxay soo galayaan wajii cusub this new experience again result independence tan markaanayti waxay soo weysa markaan waalidiin diore dadkii aha ku tinay haddu ay noqdaan ku dad ku tirsan inay noqdaan dad markaasayti meel ku tirsan inay noqdaan loneliness kelinima ay noqdaan marka qaar waa laga kala taga ayaga waxa laga yaabaa inay sariirta iska jiifaan dhaqaaq keenin socon keenin sariirtaas ay jiifaan kelimooda laga kartay qof la hadlayn qof wax weydiina aysan lahayn biological and psychological health problem biological psychological jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed marka ay noqonayaan kuwa la xanuunsada ay noqonayaan note dixi oxyno the experience of all the diva from person to person khibrad ay leeyihiin dadka daada ah طب وقف كلاتو وكدمية هاي and from place to place ملك مين نتاس وكلاتو ألو كدمية هاي كو غارو حاليا با إنا مينها إن إسكي يهين كو مركاسي تسكو غدو البدن إسكو أوينا يو أنا عالينا أي إنتا كباحثي أو إسكا جران كو غانو إسكا سمر بدي يهينو ميشي دي جوان قف كي وحو سمي وحو سمي قف كلاتان مينها ترتيب عبا مرها كو غار إيه دو دا إسكا بدن سيب سيون كولي قف كي هو داتك دوغو دا سو حناني انت بدن فهمي كرو أسيغانا دريما كروحان This is because صوبتو حيالي That it depends كتيرسنانشان on gender ده وحيالي ريال جندر كا أما سيهن جنسي كا ريس وها إذنا سلامة دا جنسي كا ومركاسي تلقى على إلان كالر كا يو وحيالاس جندر مركي لانان و ميل أم فيميل سلام دا سوشيال كلاس يبلشيدو قف كمشو او جرو يو اي تي سي تاسا انا مركز اي تي كتير سانتهاي وعيالا دان كيسو شكينو نو اها مركان كال دونان شها في بيرسون تو بيرسون بليس تو بليس كا اه اشار كينا القاسو نو اوغيا وات كما سانتا داوشا داوتا عاشر كان سلاسي سلام دا فضلا هديا اتاو قف كعصب جانال كينا سبسكرابي نو سار سوى فلو داق اصحاب تالي سوى قلا نو دي رجالي كومنتي غيبتو هوسي نغنى عابي إن الله كنو سارتيت ما تسنت عدي وحسو الجرام قيب توصل نغنى سوهاك ما سندين